kusoo dhawaada warka galabnimo caalamsiidamaydii fadlan haddii aniga u cusubtaa subscribe sarko meelka furu daawo wararkii ugu dambeeyey waa galabnimo khamiis ah qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadlan ala joog xog xasaasi ah warqadii xilka looga qaadayo fahad yaasiin oo gaartay madaxweyne farmaajo isla markaasina la doonaya mucaaradka gebi ahaanba in xilka laga qaado fahad yaasiin xaaji daahir musharaxiinta madaxweynaha soomaaliya ayaa warmurtiyeedkii ay soo saareen maanta oo ay ugu hadleen arrimaha doorashooyinka waxaa ku jira qodobo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin in uu xilka baneeyo taliyaha hay-adda nabadsugidda soomaaliya fahad yaasiin xaaji daahir isla markaasina farmaajo miiskiisa loo saaray qodobka 11aad oo ka mid ahay 18 qodob ay musharaxiinta soo saareen ayaa waxa ay ku sheegeen in iyada oo la cuskanayo mabaadi'da ku xusan dhammaan faqrooyinka qodobka 127aad ee dastuurka ku meelgaarka ahi uu taliyaha hay-adda nabadsugidda fahad yaasiin uu baneeyo xilka hay-adda nisa maadaama uu yahay madaxa ololaha dib u doorashada musharax madaxweyne soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo si loo sugo dhexdhexaadnimada hay-adda nabadsugidda qaranka lama oga sida madaxweyne farmaajo uu ka yeeli doono go'aanka ay maanta soo saareen musharaxiinta mucaaradka ahi guddiyada doorashooyinka iyo dalabka ah in uu xilka baneeyo taliyaha hay-adda nabadsugidda qaranka fahad yaasiin xaaji daahir isla markaasina ah ninka ugu awoodda badan dowladda federaalka soomaaliya si kastaba ha ahaatee wixii la sugaaba waa inuu ku dhawaaqo inuu xilka ka qaado fahad yaasiin dhinaca kale madaxweyne sheekh shariif sheekh axmed ayaa markii warmurtiyeedka oo soo baxay kadib u duulay magaalada baydhabo isla markaasina halkaasi siyaasaddiisa ku soo bandhigi doono asigoo hore u waday musharaxiin aad u fara badan madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed ayaa waxa uu u dhoofay maanta duhurnimadii magaalada baydhabo janaay ee gobolka bay shariifka ayaa ujeedka socdaalkiisa waxaa lagu sheegay inuu doonayo xudxudashada xubnaha baarlamaanka ugu badan labada aqal ee maadaama ay ka imaanayaan koonfur galbeed in ololihiisa doorashada uu isdhis ku sameeyo isla markaasina halkaasi soo qalqaalshado xogooyaha midowda musharaxiinta madaxweynaha xuseen cabdi xalana ayaa ka qayb ahaa wafdiga baydhabo u raacay maanta sheekh shariif guddoomiyaha xisbiga himilo qaran ahna guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran ahna guddoomiyaha midowda musharaxiinta madaxweyne sheekh shariif sheekh axmed ahna musharax xilka u taagan ayaa ah shaqsi saameyntiisa siyaasadeed muuqatay isla markaasina si toosa loogu wada jeedo kulamo ayuu la qaadan doonaa inta uu baydhabo ku sugan yahay madaxweyne lafta gareen guddoomiye cali saciid fakhi iyo bulshada reer baydhabo dhinaca kale abiy axmed oo ku dhawaaqay in dagaalkii tigray uu galay wejigii ugu dambeeyey ra-iisul wasaaraha dalka itoobiya abiy axmed ayaa ku dhawaaqay in ciidamadiisa ay bilaabi doonaan dagaalkii ugu dambeeyey ee lagu qaadayo tigrayga si meesha looga saaro ciidamada TPLF ee dagaalka ka wada halkaasi abiy axmed ayaa dagaalka ka socda waqooyiga dalkaasi uu galay wejigii ugu dambeeyey isagoo oo amray in ciidamada inay qaadaan howlgalkii ugu dambeeyey ee lagula wareegayo caasimada tigrayga ee makelle oo ah meesha xudunta u ah dagaalka ra-iisul wasaaraha itoobiya ayaa intaasi ku daray inay ku dadaali doonaan badbaadinta dadka shacabka ahi iyo in uusan burbur soo gaarin magaaladaasi waxaa dadaal u geli doonaa sidii aan u xaqiijin lahaynay in magaalada makella burbur ugu dhicin lahayn ayuu yidhi abiy axmed sidoo kale waxaa dhammaaday muddadii 72 saac ee loo qabtay inay isku soo dhiibaan ciidamada deegaanka TPLF iyada oo hoggaanka jabhadaasi ay ku gacan seereen xaaladda itoobiya ayaa haatan ah mid aad u adag waxaana qaramada midoobay ay sheegtay inay si weyn uga walaacsan tahay xaaladda gobolka tigray ee dalkaasi itoobiya ayaa xiisad dagaal iyo colaad sokeeya gashay kadib markii 7 ka hor ciidamada federaalka ay duulaan ku qaadeen gobolka tigray ee waqooyiga itoobiya xog xasaasiya shirkii magaalada muqdisho ugu socday musharaxiinta mucaaradka ahi ayaa warmurtiyeed xoogan laga soo saaray isla markaasina dowladda federaalk soomaaliya loogu digay haddii guddiga ay beddeli wayso in doorasho gooni ah ay qaban doonaan musharaxiinta kadib shirar qaatay 6 cisho oo ay yeesheen musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha ee doorashada soo socota ayaa maanta lasoo xiray iyadoo laga soo saaray warmurtiyeed 3 bog ahi oo ka kooban 18 qodob war saxaafadeedka ayaa si gaar ahi looga hadlay ammaanka iyo sida loo wajahayo doorashooyinka oo isugu jira tan baarlamaanka iyo tan madaxweynaha musharaxiinta ayaa ku hanjabay in qabanayaan doorasho kale haddii ay dowladdu ku adkaysato in aan wax laga bedelin hannaanka doorashada ee hadda socota haddii dowladda federaalka soomaaliya ay qaado tallaabo lagu taabagelinayo doorashada aan heshiis lagu ahayn wuxuu goluhu caddaynayaa in isaga oo kaashanaya qaybaha kala duwan ee bulshada iyo dowlad goboleedyada uu ka shaqaynayo hannaan doorasho oo dalka lagu badbaadinayo si uusan u dhicin firaaq awoodeed
iyo mid dastuuri ah ayaa lagu yiri warmurtiyeedka maanta ka soo baxay hoggaamiyasha mucaaradka Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay si adag uga hadleen ammaanka doorashada iyaga oo dalbaday in kaliya sugidda ammaanka loo daayo ciidamada booliiska Soomaaliya kuwa misoom. Midowga musharaxiinta ayaa sidoo kale ku baaqay in dowladda federaalka ay dib u soo celiso ciidamada ay dowladda dhexe ee horay u geysay gobolka Gado ee koonfurta dalka. Haddaba warmurtiyeedkii waxaa ka mid ahaa kow in la kala diro guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, laguna soo magacaabo wada tashi ay yeeshaan madaxda dowladda, kuwa dowlad goboleedyada, iyo musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha. Laba guddoomiyaha aqalka sare uu sharciyad buuxda u helo in uu soo magacaabo guddiyada doorashooyinka iyo xalinta khilaaf ee hagaysa doorashada xildhibaanada labada aqal ee gobolada Waqooyi, laguna qabto doorasho xerada ciidanka cirka ee Afisoni, iyadoo oo ay goobjoog ka noqonayaan wakiilo ka socda musharaxiinta beesha caalamka, booliiska Soomaaliyeed, iyo kan amisom. Saddex, in magacaabista guddiyada doorashooyinka xubnaha xildhibaanada beelaha banaadiriga ahi loo madax banneeyo odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beelaha, laguna qabto doorashada xerada ciidamada cirka ee Afisoni goobjoogna ka noqdaan wakiilo ka socda musharaxiinta beesha caalamka, booliiska Soomaaliyeed, iyo kan amisom. Afar, in dowladda federaalka ay si degdeg ah ugula soo laabato maamulka sharci darrada ah iyo ciidamada ay geysay gobolka Gedo si loo ilaaliyo midnimada Jubbaland, maamulkana dib ula soo wareego deegaanka si ay ugu fududaato qabashada doorashada. Shan, in xulista ergada ay iska kaashanayaan odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ahi ee beesha kursiga leh dowrka dowlad goboleedyada ku ekaado diiwaangelinta sida uu dhigayo heshiiska siyaasadeed ee golaha wadatashiga qaranka ee uu baarlamaanka wax beddel ku sameeyey. Lix, in dowlad goboleedyada aysan gudageli karin qabashada doorasho aan lagu waafaqsaneyn, una sinaadaan musharaxiinta taageerayaashooda aysan u gaar yeelin musharax gaar ahi. Toddoba, in la howlgalo xaqiijinta qoondada haweenka ee 30%. Sideed, in la helo kor joogto ka socota ururada bulshada rayidka ahi, qareennada musharaxiinta, madaxweynaha beesha caalamka si loo xaqiijiyo hufnaanta doorashooyinka dalka. Sagaal, in guddoonka iyo xubnaha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ay qaataan kaalintooda ku aadan ilaalinta ku dhaqanka dastuurka ku meel gaarka ahi, dhammaan shuruudaha kale ee dalka, gaar ahaan qodobada quseeya doorashooyinka qaranka. Sidoo kale musharaxiinta ayaa soo saaray go'aan ku aadan ammaanka doorashooyinka. Kow, in madaxda dowladda ay ka saaraan dhammaan ciidamada qalabka sida ku lug yeeshada howlaha doorashooyinka sida uu dhigayo qodobka 127 ee dastuurka. Laba, in iyada oo la cuskanayo mabaadi'da ku xusan dhammaan faqrooyinka qodobka 127 ee dastuurka ku meel gaarka ahi uu taliyaha hay-adda nabadsugidda Fahad Yaasiin uu banneeyo xilka hay-addaasi maadaama uu yahay madaxa ololaha dib u doorashada musharax madaxweyne Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo si loo sugo dhexdhexaadnimada hay-adda NISA. Saddex, in amniga doorashooyinka sugaan keliya booliiska Soomaaliya kan amisom, lagana fogaado militariga iyo nabadsugidda. Afar, in uu joojiyo madaxweynaha xilkiisa si dhammaanayo ku takrifalka dhaqaalaha dalka iyo inuu adeegsado hantida dalka, xafiisyada dowladda, ciidanka iyo shaqaalaha ka tirsan dowladda ku danaysiga ololihiisa doorashada.